دولة كينيا هي شعب رير كينيا وأهدت قعم فرنسو دوين بلن دولقات بلن موجي كولرس أو دولقات آدي آدوين مدحويلها جمهورية فدرالك سوماليا حسن شيخ محمود أو كقيب قلي شركة أفريكا إيو بنكي غهور مرينتا أيا كدواجي إن سوماليا أي قيب كان قندون تو قولها أمانكا إقرامد ميدوبي وحاو تلمامي إن دولد نمضى سوماليا أي تهاي ميد ديسميسا إسلام أركانا أي تهاي ميد هوري أسي سعتا وحانا أو تلمامي إن دلكين أو كسي سيقيو إن دوليدا إنتا دكالي أو وحلا قيب سدو مدحوينة حسن شيخ محمود أيا شيغي إن سوماليا أي سميني سو هرمرو دين عيب بدن لي إسلام أركانا دوان أي كوبيري دون تو قولها أمانكا إقرامد ميدوبي talaabada si ay u sheegay inay muujinayso in dalkeenu hore u socdo waxa uu sheegay in aan la iska indhatiri karin dhibaatooyinka ay la kulmayaan dadka Soomaaliyeed marka laga tago horumarada diblomaasiyad oo ay sameeyeen Soomaaliya geesta kale madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa booqday ganacsiyada Soomaalida ee magaalada Nairobi isaga oo dadkii uu la kulmay u jeediyay khudbad uu kaga hadlayay dowlad iska Soomaaliya iyo abaalka dowlad Kenya ay u gashay Soomaaliya waxaa tilmaamay in Kenya abaal badan ay u gashay dadka Soomaaliyeed kuwaasi oo horumaro ballaaran ka sameeyay gudaha dalkaasi ayna tahay in loo abaal gudo oo la ixtiraamo qawaaniinteeda generations ka inta la eegan meeshan wax ku bartay ee ku dhashay qarqood Soomaaliya aanay arag laakiin Soomaali hadana ah ayaa jooga oo hadda dalkeena noogu yimiday ayagoo aqoon leh dhaqaatiir ah injineer ah maxaan ku raayay wax walba leh ayaa maanta dawladda Soomaaliya u shaqeeya dawladda iska Soomaaliya ay ka qayb qaataan dalkan marka wanaagaas uu noo galay badiilkiisa inaan lacag siino noogama baahan inaan ciidan u keenno amnigiina sugeynaa niraana noogama baahan ayagaaba amnigeena wax ka sugan hal wax ayay nooga baahan yihiin hal wax oo aad iyo aad muhiim ay nooga baahan yihiin oo abaal gud u noqon kara abaalka weyn ay geysteen hal si ayaan ugu gudi karnaa oo weyn siyaabo badanaa jiro laakiin mid waa maxay inaan ilaalino qawaaniinta dalkan uu leeyahay inaan ilaalino dhaqanka ay dadkan leeyihiin oo aanan dhaqankooda iyo qawaaniintooda iyo hab nololeedkooda aan mar walba ixtiraamno oo aanan maxuu ahay aanan wax ka sheegin dalkaani qawaaniinta uu leeyahay waaye midda aad ku badbaadeen oo madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa qaadaya tilaabooyin diblomaasi oo uu kor ugu qaadayo xiriirka dalalka caalamka gaar ahaan kuwa gobolka waxaana sidoo kale madaxweynaha haatan diirada u saaraya kubirista urrada caalamiga kuwaasi oo muhiim u ah Soomaaliya. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.